حلبانه وحلينا الغالة هذا نص الأيام الدرية وأنا في مدرسة هنا أحمد الدوران حلبانه الدور الدرية في شلة لما تمشي طلع ما هو مهينة لا يشاد ما له سارة سلوه دور الدرية ما قاعد اللي ده يشاد اللي هو صعب هو مدخو هو صعب هذي واحد قال ده هنا ما له سارة في مدرسة هو صعب لكن حلبان كلها أنا قدومي تبغى نهاية عمري هل أنا ما هيجا يود بعطر خدتا بكي وكيف وجه اللي يود في قرار التاج ما تواين إيراليان بكي عثمان حاذولي waa gudoomiyaha degmada Balcad waxa uuna qayb ka ahaa balanbax maanta ka dhacay degmada Balcad oo lagu taageeray madaxweyne Cusubleh waxa uu sheegay in ay shacab garacsan yihiin Cusubleh isla markaasi ay ka soo horjeedaan go'aanka ay qaateen xildhibaanada qaar kaasi oo lagu sheegay in xilka laga qaaday madaxweyne Cusubleh reer Balcad oo ay go'aan ku gaareen iyo maamulkoodii arintii qarsoodida ahayd ama xudmisareedka ahayd inay shacabka ka jirin oo hadda aan anaga horumar iyo hor socod aan u taaganahay in dib loola celiyo ma doonayno xilli hadeer annaga aan la tartanno maamul goboleedyada ka jira waddanka ayaan doonaynaa oo dib u dhiska waddankeena maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Rukaceen aan ziyaadino laakiin hadda ninka dhahayo madaxweynaha hadda ridaya oo golo wasiirna ha dhacaano dib hadda gadaal u noqdo dhahayo waxaan u aragnaa cadowgeenna ama in nin si gaar ah wax loo siiyo uu yahay maraka qaadanayno mara siinayno hadduu wax doonaa si xalaal ah oo doorashada inshaalla lagu soo doorto qalaal yimaado xildhib aanu tacodsi hayna midkan midka roonika keeni kara alamaan beelka keenaya ma jiro wax ka sun ilaaha ku diiqi kara maale wax hadduu xor jeeb lagu laabo iyo wax foom ee wax ay kala ma jiro halkan inta loo diinsi inta naga gaaraysa wax loo qaati jirin wax arrinka xuseena xildhibaanadayna intaa garatay dhankaniga aqli bala qulkaniga wax kasbala qulkaniga abobal idin milya codsi waaye ha laga naqdo waxaanidin sheegayaa madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa xildhibaanyada afartaa oo mashinka ka keenay ee dulloodinka inaan kula fadaxay iyo waxa waaye maamulka Hirshabeelle bayna ayna raacin Cusubleh ninka waa sidaa dhahaayo yabaanka la hageliyo aan leehay waxaan leenahay shalay wixii falki ka dhacay degmada Jowhar ama Hirshabeelle waxaan loo fiirsanin waaye xildhibaanadayna sharafta leh waxaan ka codsahaynaa inay ka naqdaan maadaama oo maanta dalka waxaa ku jiro waxyaalo badan oo macnaha abaaraha ama dagaalada Maxamed Cali Sheikh Africa Cable TV Balcad